mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kursi ay ku leeyihiin golaha shacabka Soomaaliyeed oo doorashadiisu dhawaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Garowe, sida warkan magaalada Garowe naga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud. Isma Cuqaal Waxgarad iyo dhalinyaro ka tirsan beesha Sinlaawo oo ka tirsan beelaha Dubays Warsangeli ayaa war saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Garowe waxay cabasho kaga muujiyeen kursi beeshu leedahay oo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan, isla markaana uu dhawaan iska casilay xildhibaan Dahar Cali Dahar. Beesha ayaa sheegtay in Garowe ay ku diyaarsan yihiin ergooyinkii dooran lahaa xildhibaanka iyo musharaxiintii u tartami lahayd, hase yeeshee guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo musharaxiinta ku soo daray musharax aan kursigaasi xaq u lahayn, sida uu goobta ka sheegay Caaqil Cabdi Ciise Maxamed. Waxaa jiray gabadha la yiraahdo Xaliima Yerey oo ah guddoomiye doorashada madaxa bannaan inay ku dhawaaqday oo tiri bishan 29-keeda ayaa la rabaa booska in la soo buuxiyo ciddii xaq u lahayd ay soo buuxiso Garowena lagu qabanayo. Waxaanu nimi Garowe annagoo ergadayadii wadadna oo ka nimi Dahar iyo agagaarkeeda 11 qof annagoo wadana oo ah beeshii kursiga iska lahayd oo ah beesha Sinlaawe. Haddaanu nimi oo waxa weeye aanu la hadalay gabadha guddoomiyaha waxay tiri waxaa idinla gelayay doorashada oo musharaxa Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka ah, wasiirkaasoo aanan isku beel ahayn kursigana aanan wadaagin guud ahaan Dubays aanu wadaagno. Waxaanu marka dowladda federaalka u sheegaynaa ninkaasu inaanu kursiga shaqo ku lahayn ahayna beeshii kursiga lahayd, kursiga annagu aanu iska leenahay. Dowladda federaalka waxay ballan qaaday inay musuqmaasuqa iyo corruption-ka la dagaalanto. Waxa muuqda maanta in wasiiradeedii ay ka soo baxeen musuqmaasuq iyo corruption iyo inay yani maaragtay adeegsadaanin lacag ay adeegsadaanin oo kuraasti beesha yani maaragtay Sinlaawe uu ninkaasu rabo inuu yani maaragtay si xaq darro ah ku qaato. Marka waxaan ka codsanaynaa oo u sheegaynaa madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, waxaanu ka codsanaynaa arintaa inay wax ka qabtaan. Qaar ka mid ah cuqaashii iyo waxgaradkii ku sugnaa madasha ayaa dhankooda fariin u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland si ay faragelin ugu soo sameeyaan doorashada kursigaasi oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kursigaas oo ay federaaligu ku haystaan cadaalad xumo kuna soo socdaan wasiirka arrimaha qorsheynta Soomaaliya isagoo ay taageerayso dowladda federaaliga ah. Wasiirkaas oo annaga beesheeda ma isku shaqul miihin, isku nabadoon miihin, isku jifo miihin, Dubays baan wadaagnaa, wax kale aan wadaagnaa ma jiro. Waxaan leenahay madaxweynaha gudlayn arrinta loo soo wado gobolka caasimadda gobolka Garowe ee Budlayn inuu yiraahdo aniga la ii keeni maayo kursiga erkii qabiilkii lagu dhawaaqay oo ahaa Sinlaawe qabiil aan ahayn doorasho kama geli karo. Waxaan kale ogeysiinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka arrintaa inuu soo farageliyo, sababta waxa weeye waa howlihiisa iyo baarlamaanka si wax la farageliyaa. Maalin kastana waxaa dhici doonta in hadba mid laga bedelo, nin lagu qaato, isaga hortiisa lagu kala bedelo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu haddaanu nahay beesha Warsangeli Dubays laba xildhibaan lahayn. Labadaa xildhibaan waxay ku astaysnaayeen, mid wuxuu ku astaysnaa beesha Warsangeli Dubays Sinlaawe, midna wuxuu ku astaysnaa beesha Warsangeli Dubays Qoob. Hadda ka hor waxa dhacday marka la tixraaco arrin hore u dhacday, Allaha u naxariisto Daahir Xaaji Geele waxaa bedelay walaalkii, waxaana uu ku galay xildhibaanka cusub ee sifo sharci ah oo u taala federaalka iyo Puntland labadaba. Maadaama uu iscasilay ex xildhibaan Dahar Cali Faarax Dahar oo beeshayada ah astadiisuna ahayd Warsangeli Dubays Sinlaawe, sidii xildhibaanka hore loo qorsheeyay inuu bedelo beeshiisa weliba walaalkii bedelo, kana iscasilay waa Dahare in ay bedelaan beeshiisii oo ay ka diyaar yihiin murashaxyo
كوي وكنتن كيقف وعودين لها عبد الرشيد بشير وركة تيفيق الصومالي كيبل قروا